ماتين وعائنت صورا وحالي ولا حول او حلبسك فوكستي ويلير او سوريان او رنتي اذا عاد كادون كوردن اي سوقاتين ايا وحو ماشي مارك تستاذو كمانتان جوجني السيجار ذاتك بورك كجفو كمدها ولكن بدون موجي او ويكايكا او شقاسي اصغر اي فامل كيس او مليانيا هذا الايسكورا ان بدونيها غوبل كابانادر شيخ يوسف مدالي يرسل وسارها دوله فدرال كاي صوماليا حمسة عبد بر يا براها بوشدا مرون ادو حوغن كدالي كدمركي gudoomiyaha gobolka banaadir oo ku dhawaaqay in uu shaqo siiyay wiil dhalinyaro ah oo suuriyaan ah oo wacdara ka dhigay xafladdii lagu xusayay maalinta xornimada Soomaaliya ee lagu qabtay stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mahadcelinta loo dhigayay dadkii soo qaban qaabiyay iyo dadkii xafladdaasi sida weyn uga qayb qaatay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yusuf Madale waxa uu kaga dhawaaqay in wiilkii suuriyaanka ahaa ee baraha bulshada qabsaday uu shaqo siiyay sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa arintaas uga mahadceliyay duqa magaalada Muqdisho oo hadalkaasi ku raacay balse ra'iisul wasaaruhu wuxuu sii raaciyay inuu jeclaan lahaa wiilku inuu wax barto laakiin uu u sheegay in marka Suuriya uu ku laabto wax baran doono wiil dhalinyaro ah oo da'daas ah in la yiraahdo dawladda ayaa shaqo siinaysa iyadoo la ogsoon yahay dadka suuriyaanka ah dhibaatada ku haysta gudaha dalka Soomaaliya inkasta oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn oo sharaf leh u soo dhaweeyeen haddana la ogsoon yahay in dadka dawladda u shaqeeya ay yihiin dad bartilmaameed u noqon kara ururka Al-Shabaab iyo kooxaha xajirka ah ayaa mas'uuliyiinta dawladda waxa meel fagaare ah ay uga dhawaaqeen in wiilkaasi ay shaqo siiyeen isla markaasi wiilkaasi ehelkiisi iyo dadkiisi aan la ogeyn waxa ay la kulmi karaan iyo dhibaato haday arintan u keeni kartay in kale sidoo kale lama sheegin waalidiintii dhashay wiilkan in ay la nool yihiin in ay kaligiis uu yahay iyo in meelo kale oo dalka ka mid ah eheladiisu ay ku nool yihiin sidoo kale lama dhihin waxaan u shaqaalaysiinayna wiilkan ehelkiisa aabihiis hooyadiis walaalihiis ka weyn oo waxa shaqada siinayna dadkaasi si wiilkan oo waxbarasho u helo oo markaasi uga faa'iideystaan qoyskii oo dhan shaqadaasi la siiyay oo dawladda Soomaaliya ay siisay sidoo kalena wiilkuna markaasi uu waxbarasho ku aado oo ay u helaan wax ay ku noolaadaan noloshooda ay ku maareeyaan iyadoo la ogsoon yahay in Soomaalidu xilliga hore ay ku sharfanaayeen dhinaca martida iyo soo dhaweynta dadka suuriyana la ogsoon yahay dadka soomaaliyeed inay si weyn u soo dhaweysay xilliga burburkii soomaaliya oo ay ahayd halka meel ay ugu dambeysay ee aqbalaysay baasaboorkii hore ee soomaaliya oo lagu tagi jiray baraha bulshada arrintan waxay ka dhalisay muran aad u xoogan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay duqa magaalada iyo ra'iisul wasaaraha waxaa si weyn loogu eedeeyay oo lagu cambaareeyay in wiil dhalinyaro ah oo caruur wali ah in ay yiraahdaan waa shaqo siinayna qaarkood waxayba sheegeenba inay tahay arrin dembi ah in caruurta la shaqaalaysiiyo ama ciidamo laga dhigo sidoo kale qaar kale waxa ay soo dhaweeyeen arrintaasi bulshada soomaaliyeed siyaabo kala duwan oo la dhihi karo aad ayay saameyn ugu yeelatay ayay uga hadleen arrinkaasi laakiin dadka mas-uuliyiinta ah waxa ay soo dhaweeyeen in wiilkii loo sameeyey maamuus la soo dhaweeyey xafladdii lagu casuumay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysay oo la kulmay la tusay in laga warqabo la og yahay waxa uu sameeyey iyo kaalinta bulshada soomaaliyeed uu uga jiro sidaana loogu mahadceliyey oo loogu abaalmariyey laakiin qaladku waxa uu ka dhacay meeshii laga rabay in waxbarasho loo diro wiilka waxbarashada dawladda ka bixiso qoyskiisii iyo ehelkiisiina shaqo loo siiyo ayaa maamulkii gobolka banaadir iyo ra'iisul wasaarihiiba waxa ay isku raaceen in wiilka la shaqaalaysiiyo oo shaqadaasi saas wiilka lagu geeyo iyadoo dad badan oo dawladda ku jira oo arintaasi
كهلا أي شيئين إن أي مسؤولين تكل هذا دونان إن بدل كده هذا لو جد بي أرنتان أو لغة تشوشي ويلكا أو أن دباتو وحلقان لو جيسر مادام أو نير أو هذا وحبرانا يصوى بحي أو يهي سيدو كالانا دادك سوماليات وحالو براروشي إن لو باهن يهي إن دادك كنور ودنك كيمت ودمدا يمن سوريا إيه ودمدا لمدكا إن لو سودو ويو قاعما فرون لغو سودو ويو والارت النمالة تصو إن أي نقضان داد dibaato ay ku jiraan ee la og yahay ee wadankooda uga soo carareen ee ugu soo carareen wadan kale oo dibaato ka jirto in dibaatadaasi laga qayb qaato qofkii shaqo hayaa boos shaqo uu ka siiyo qofkii kale ee si kale u soo dhaweyn karana oo soo dhaweynta kale ee bulshada iyo goobaha shaqada iyo la noolaashiyo guriga ay degaan in la siiyo laga kaxeeyo jidad haday ka tuugsanayaan maadaama loo ogsoon yahay baahida in ay tahay wax dibaato ah dadkaas oo kalena toogsigooda aan loo qaadan karin mid macna darro ah oo ay joogan wadan aan wadankoodii ahayn xilliga wadankoodii joogeen ay ku sharfanaayeen oo dad shaqeysanaya oo danahooda qabsanaya ay ku ahaayeen in loo baahan yahay in la soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh aad loo wada jecel yahay dhamaan dadkii ka falceliyay arintaasi siyaabaha ay arintaasi uga falceliyeen ayaa iyaduna waxa ay muujinaysaa inay dareen u hayaan bulshadaasi suuriyanka ah ama yemanta ah ee wadankeena joogta waxaadna ogaataan markaad aragtid qof dad uusan u dhalan sidaasi ula dabaaldegaya oo waqti ula qaadanaya oo u muujinaya farxad iyo maalintooda xornimada inuu ku faraxsan yahay in ay yihiin dad qiimo leh oo waxtar leh bulshadana wax kusoo kordhi kara haddaba daawade adiga siday kuugu muuqataa arintaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha ay ku shaqaalaysiiyeen wilkaasi dhalinyarada ah marka in uu shaqo siiyay oo uu laga bilaabo runtii inuu waxbartana waan jeclaan lahayaa waxbarta waan weydiiyo waxay u yiri markaa suuriya ku noqdaan waxbaranaya laakiin ayadoo beenasaday inuusan maaragtay halkan wax ku barto laakiin runtii waxaan uga mahadcelinayaa dareenkaas wanaagsan ee gudoomiyuhu muujiyey oo wiilka yarka uu shaqada siiyey isagana iyo faamilkiisaba waan ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay maaragtay runtii gudoomiye waad mahadsantahay aad iyo aad badan waana sharaftay marka waad mahadsantahay khayr allah ku siiyo wiil baan ku rajaynayaa shukran lak